walacagtii u badnayday loo soo gaarsiiyey beledweyne tan iyo wixii ka dambeeyey fatahadihii soo maray magaalada beledweyne ee xarunta gobol kiraan lacagtana laga soo aruuriyey deegaanada somalilan islamarkaana laga soo qaaday mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda somalilan ayaa la gaarsiiyey beledweyne waxaana lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee ugaas khaliifa ee degmada beledweyne gudoomiyaha guddiga fatahadaha gobol kiraan xaaji ibraahim dhagaxo uu ka hadlay goobta ayaa waxa u mahad celiyey dhammaan bulshada somalilan iyo sidoo kale xukuumadda in maanta ay soo gaareen wafdigii walaalaha somalilan oo u waday magaalada beledweyne oo dhibaatadu ka dhacday deeqda u waday inay soo gaareen magaalada beledweyne ayaa ilaahay mahadiisa waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin waxaad timaadeen magaalada beledweyne oo magaaladiinnii ah ku soo dhowaada waxa weeye iyadoo meel fog aad joogtaan oo aad ka aragteen shaashadaha dhibaatada walaalihin ku dhacday ayaad deeq soo qaadeen waddankaanoo fog oo aad og tihiin inta masaafadu jirta aad og tihiin ayay maanta waxay isku soo dareen maalkoodii iyo lafoodii isku soo dareen waxaan leenahay ku soo dhowaada ilaahay subxaana wa tacaala mahad ii gaarto mahad weyn oo ballaaran ayaan idii haynaa gaar ahaan reer hiiraan ama beledweyne abaal aan la gudi karin ayaan idii haynaa deeqda aad waddaan oo wax dheefka leh ku soo dhowaada waa wax dalkan wax badan u qabanaya annaguna waan ku faraxsannahay ilaahay ayaa mahaddaa iska leh walaalo jira tol jira kusoo dhowaada magaaladiinnii beledweyne jamaal caydid ibraahim oo ah gudoomiyaha guddiga lacagaha loo soo wakiishay beledweyne oo ka timid bulshada ku dhaqan deegaanada somalilan iyo sidoo kale xukuumadda ayaa waxa uu mahad celiyey madaxweynaha dowladda somalilan mudane muuse bixi cabdi iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan deegaanadaasi uu lacagta iska soo aruuriyey waxa uuna sheegay in la gaarsiiyey goobtii loogu talagalay lacagtaasi deeqdii ay noo soo dhiibeen xukuumadda somalilan oo uu hormood u yahay madaxweynaheedu muuse bixi cabdi iyo shacbigeedu guud ahaan cid kasta oo ay ka kooban yihiin hadday yihiin baacmushtar hadday culimo yihiin iyo hadday yihiin ciddii muxsaniinta ahay masaajitada ka kacdayba waxaan nagu sheegaynaa inaanu gaadhnay halkii a wax noogu soo dhiibteen nabad ku tagnay odayaasheedii iyo guddideedii ka koobnayd culimo iyo baacmusirna ay na soo dhoweeyeen aanu soo gaadhnay maanta saacadda hadda aynu joogno waxaanu rajaynaynaa inaanu is wareysan doonno baahiyaha ay qabaanna ka wareysan doonno intii aanu ka gaari karno magaalooyinkii dhibaatooyinku gaadheen iyo meeshay dhibta gaadheen aanu ka soo warhelno dabeedna halkii ay ku habboon tahay aanu gaadhsiino wixii aan noo soo dhiibteen oo ahaa $600,000 oo kaasha intaasoo lagu talagalay inaanu gobolkan ay magaalo madaxdiisu tahay beledweyne soo gaarsiino ummadda reer somalilandna ay noogu soo dhiibtay waxaanu ilaahay ka baryaynaa maaha markii koobaad beledweyne waa markii labaad ee somalilan u soo gurmato oo ay deeq soo gaarsiiso gaara waxaanu ilaahay ka rajaynaynaa oo aanu ka baryaynaa inuu iyagana dhibaatada ka faydo oo aanu ku soo celcelin annagana iyo ciddii wax soo dhiibtayna ajarka iyo xasanaadka miisaanka uu ugu daro ilaahay muhamed tawane ciila wararka telefishinka star